ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11-aad sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo dhaqan galay iyadoo duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi bilowday. Warbixin ayaan idin kaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warbixin ayaan idin kaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan diyaaraddii ugu horreysay ee sida gargaar loogu talagalay gurmadka fatahaadaha kana timiday AU ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Qodobada ayaad daawan doontaan iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Hase ahaatee, markan waxaad ku soo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka Dunida. Waxaa soo jeedin doona Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Maryan Janaqo Axmed, qodobada wararka kooban ayaad ku daawan doontaan Saaka Dunida waxaa ka mid ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa xalay waxa uu kormeer ku tagay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda nolosha dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo xilliga habeenkii amniga Muqdisho sida uu yahay. Mudane Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xeebta liida ee magaalada Muqdisho kula kulmay dhalinyarada u soo damaashaa tagay qaybo ka mid ah habeenada Jimcaha, waxaana uu ku weydiiyey haddii ay jiraan talooyin ay dowladdu u soo jeedinayaan. Ahmiyadda kormeerkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in uu wax ka ogaado sida ay u howlgalaan ciidamada baliiska ee ka shaqeeya degmooyinka iyo xiriirka kala dhexeeya shacabka ee degmooyinka gobolkan Banaadir. Howlwadeenna ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aqoonsi iyo diiwaangelinta Soomaaliyeed ayaa tababar lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, kaasoo socday muddo 7 khubaro ka socotay dalka Norway ayaa bixinaya tababarkan oo howlwadeennada lagu barayay habka diiwaangelinta muwaadiniinta iyo sharciyada lagama maarmaanka u ah in qaadashada kaarka aqoonsiga. La taliye sare ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdi, ayaa Norway uga mahadceliyey kaalinta farsamo ay siinayaan Soomaalida, taas oo ahmiyad weyn u leh in ay Soomaaliya dib u soo kabashadeedu aad u ballaaran tahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid duqeymaha xagga cirka ah Sacuudiga iyo xulafadiisa uu ka furin jiray dalkaasi Yemen. Wakiilka Qaramada Midoobay ee dalkaasi Yemen, Martin Gafsa, oo warbixin u gudbinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa xusay in tirada weerarada cirka ee xulafada ee Sacuudiga hogaamiyo ee la dagaalamaya fallaagada Xuutiyiinta hoos u dhac ku yimid 80%, taas oo yareysay khasaare badan oo sii jiri lahaa oo shacabkaasi. Isbahaysiga oo howlgalkan militariga ku qaaday sanadka 2015 dalkaasi Yemen si loo gacansiiyo dowladda waddankaasi Yemen oo waqtigaasi gilgileen maleeshiyaadka Xuutiyiinta, ayaa duqeyn cirka ah la beegsaday kooxda Xuutiyiinta oo dhul badan oo dalkaasi ka mid ah weli heysta. Warkiina waa naga intaan dib idinku u celiyo qodobada Saaka iyo barnaamijka ka haray. Cabdirashiid Nuur Ibraahim waa maasan yahay, waxa uu noo soo jeedinayay warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Baraka wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaynu sii gudagelaynaa barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Haddii aan soo qabto mid ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhaqan galay iyadoo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi uu bilowday. Haddaba maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha Axmed Macalin Xasan oo u waramaya warbaahinta qaranka ayaa hoosta ka xariiqay in duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi ay faa'iido weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed. Isagoo ka hadlayana waxaa ka mid ahaa wanaajintiin idaacadda reer Muqdisho, dhawaanahan waxaad la socotaan in shacabka Soomaaliyeed ay dhib weyn ku qabeen maritaanka
magaalada Wajeer marka ay u sii socdaan Nairobi halkaas oo aad maaratay dhibaato badan ay kala kulmi jireen iyo flightko ku dheeraa oo dhawrda markii halkan ka kacday Muqdisho 10 daqiiqo ay u soconaysaa Wajeer aan hal saac ayaa la joogayaa Wajeer haddana 10 daqiiqo ay u soconaysay magaalada Nairobi markii hore tooska ay ahayd dhawrdu waxay Nairobi u socon jirtay hal saac iyo bar marka dib far badan ilaahay mahadii booqashadii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Nairobi waxaa miraheedii ugu horreeya noqday in dhibkaas ummadda Soomaaliyeed inay ka faydo oo direct flight-kii ugu horreeyay ee Muqdisho iyo Nairobi isaga duula uu kala taga kacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dayuuraduna maanta wixii ka dambeeya si toosa ayay u aadi doonaan magaalada Nairobi iyo Muqdisho toosa isaga duuli doonaan sida ay noo sheegeen degeena dhanka Kenya civil aviation-ka Kenya sida ay noo sheegeen dayuuradaha ka kacaya gobollada kuma jiraan dayuurada waa inay soo maraan magaalada Muqdisho haddii ay rabaan direct flight inay ugu duulaan magaalada Nairobi dayuuradii Muqdisho kacda laga bilaabo galabtay ma sii mari doonto magaalada Wajeer toos ayay Nairobi aadi doontaa marka ma waxaad ula jeedaa diyaaradaha gobollada ka kacta ma Kenya aaday inaad toos u tegi karin magaalada Nairobi sidaas ayuu u qoran yahay warbixinta naga soo gaartay civil aviation gacma hay-adda dowladda rayidka ee Kenya oo ay leeyihiin direct flight-kii u dhexeeyey labada magaalo ee Muqdisho iyo Nairobi toos ayuu noqonayaa gobollada kale waxay ka kacayaan waxay marayaan magaalada Wajeer qoraalku sidaas uu qoran yahay marka taasi waxay reebaysaa dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qabeen sii maritaanka Wajeer diyuuradaha Kenya aada ee passenger ka qaadaana 99% waxay ka kacaan magaalada Muqdisho ma badna diyuurada gobollada ka kaca oo direct u aadi jiray macnaha u duuli jiray Nairobi waxaa jira oo keliya diyuuradaha jaadka oo ka duula gobollada Soomaaliya kuwaasna okay ku tahay dhib badan kuma qabaan inay sii maraan Wajeer laakiin dayuuradaha dhibka qabay waa dayuuradaha xamuulka oo passenger ka qaada oo ka kacay jiray magaalada Muqdisho una safri jiray dhinaca Kenya marka shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay bishaaro iyo farxad in ay maqlaan arrintaas oo ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka arrintaas newskaas ayaa galabta shacabka Soomaaliyeed usoo kordhay waa taa diyaaradda galabta aaday Nairobi halkee laga leeyahay diyaaradda ugu dambeysay galabkii diyaaradaha garoonka Muqdisho waxay u badan yihiin subaxdii diyaaradaha galabtii waxaa ugu dambeysay Kenya Airways oo 9 saac iyo bar xilliga Muqdisho ka kacday magaalada Muqdisho diyaaradaas ayaa noqotay diyaaradii ugu horreysa ee Nairobi u safartay fasaxa way haysatay inkastoo bilotku uu yiri kambanigayga ayaan ka sugayaa laakiin annaga fasaxa waan siinay kadib markii aan wada xiriirnay civil aviation ee Kenya marka fasaxa bilotku uu haystay laakiin ma xaqiijin karo inuu direct route samayn doono iyo inuu Wajeer sii mari doono laakiin annaga waxaan u fasaxnay inuu direct route sameeyo waa tahay waxaan ognahay culays inuu ka jira dulmaadkaas Nairobi iyo Muqdisho Soomaali baad halkaas degan tahay ilaa intee dulmaad ayaa maalintii horay u isticmaali jirtay Muqdisho iyo Nairobi ugu yaraan 10 flight ayaa isaga duusha labada magaalo subaxdii flightka hal badnaadeen ilaa iyo duhurkii laakiin waxaa jiray laba flight oo galabtii kici jiray marka labada magaalo maalin kasta 12 flight ayaa isaga duusha waa tan maxay wareegtaa marka in mar kale dulmaad toos ay helaan bulshada labada dalbo taasi waxay meesha ka saaraysaa sida aan hore kugu sheegay ummadda Soomaaliyeed dhibkii ay ku qabi jireen magaalada Wajeer oo security check lagu sameyn jiray flightka uu taagnaan jiray muddo hal saaca iyo distanciga Wajeer iyo Muqdisho u dhexeeya iyo haddana flight laba jeer mar labaad usii duulaya Wajeer iyo Nairobi halka direct flightka labada magaalo diyaaradda jetka uu ku qaadanayo hal saac iyo bar oo keliya marka shacabkii oo aan daalin
meel kale oo boorsooyinkeedii lagu baaray aan sii marin ayaa si ay muqdisho u kacaan waxay ku degan doonaan haddii ilaah yiraha magaalada nairobi airportkeeda Jomo Kenyatta. waxa uu ahaa maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Axmed Macalin Xasan oo ka hadlaya duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi oo bilowday. waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida, qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku gudi jirnaa markana shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha iyo cafista deemaha lagu leeyahay Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. waxaa warbixin ku aadan Kampala inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Kashmir. shirka wasiirada maaliyadda ee maanta ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa lagu hadlayay horumarinta arrimaha la xiriira hagaajinta iyo sar u qaadidda habsimo socodka arrimaha maaliyadda dalka. waxaana shirkan ka qayb galayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir oo uu ka qayb gelayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle. gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyay shirka wasiirada maaliyadda ee maanta ka furmay Kampala. waxaan isku yimiday shir ka dhacaya waddanka Uganda, caasimadda Kampala. waxaa iskugu yimiday ee wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee heer federaal iyo aniga oo ku matalaya gobolka Banaadir. shirkan wuxuu wada socdaa shirka dhacay Addis Ababa 14-kii Sebtembar, kaasoo lagu hadlayay in la mideeyo canshuuraha dalka iyo in cafinta deemaka lagu leeyahay Soomaaliya in laga wada hadlo. runtii shirka waxaa lagu wada hadlay ilaa 4 qodob oo muhiim ah ee kuw ka tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. labo, in aan la siyaasadeen arrimaha maaliyadda dalka, in dastuurka loo sameeyo baahida dhinaca maaliyadda, in la ansixiyo habraaca maaliyadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. shirkii wuu lagu socdaa maanta ayuu noo bilowday oo ah 22 November, wuxuu dhammaanayaa berito oo ah 23 November. insha allahu beri waxaa kasoo bixi doona qodobo la isku raacsan yahay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. shirkan oo daba socda shirkii 14-kii September lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa la filayaa in lagu soo saaro go'aanno wax ku ool ah oo la xiriira maamulka maaliyadda dalka. Yuusuf Maxamed Macalis Kashmir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kampala, Uganda. waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku gudi jirnaa markana waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wariyaheena Fido Maxamuud. Fido, Fido, waxaad faahfaahin naga siisaa bal ujeedada shirkan? waa mahadsan tahay saaxiib. ujeedka ama ujeedada shirka waxa ay ku saabsanay shir 14-kii September ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayuu daba socday shirkan. shirkaas oo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo habraaca maaliyadda iyo mideynta canshuuraha iyo arrimaha la xiriira dhanka maaliyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. shirkaasi horay waxyaalo badan lagu soo dooday, kadib maalintii shalay ahay ayuu furmay. shirkana waxaa looga hadlay arrimo badan oo loogu hadlayay arrimaha maaliyadda quseeya. marka shirku waxa uu yahay ujeedadiisa guud siday ay muxuu ahaatee loo midee lahaa hanaanka maaliyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dowladda xubnaha ka ah iyo dowladda ama aan iraahdo gobolka Banaadir ayaa kasoo qayb galay iyo loo wada hadlayay. waxaana maalgelinayay horeyna u maalgeliyay, haddana qaybtan ka dhacaysay magaaladan Kampala maalgeliyay bankiga adduunka, kaasoo uu ku bixinayo qarashaad si ay isfahan Soomaalida iyo wasiirada maaliyadaha iyo madaxda halkaas kusoo qayb galaysa ay isfahan dhanka maaliyadda ka galan. waa tahay yaa kasoo qayb galaya shirkan? sad la socoto shirkan maamul goboleedyada kasoo qayb galay iyo dowladda federaalka wasiirka maaliyadda uu matalayay ayaa kasoo qayb galay. waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle,
oo isagu ahayd shirka duudoomiyaha markaasna isagu maamulayay hadalkan uu qaybinayo dhamaan wasiiradii kale ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda goboleedka Puntland, wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubaland, iyo dhammaan maamul goboleedka dhan iyo maamulka gobolka Banaadir uu ka socday guddoomiye ku-xigeenka ah maamulka maaliyadda ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad isagana Ibrahim Mahadalle ayaa ka soo qayb galay meel dheer oo ay meesha ugu doodayeen. Marka waxaa kaloo kala socday xusid mudan inay jireen howlwadeenna si hoose oo inta badan hoosha maamulayay iyaguna ay qayb ka ahaayeen. Marka shirkan waxaa laga yaabaa in laftarkeeda in uu sii socdo dhowaan lagu qodo doono magaalada Nairobi 16-ka sida lagu ballamay bisha 12-aad 2019-ka sida dabayaaqadka sanadkan. Intee maalin ayuu soconayaa marka shirka? Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah. Maanta ayaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo hadduu baahwiin ogolaado. Shirka maalintii shalay ahayd uu socday waxaa lagu soo qaaday arrimo badan. Waxaa ka mid ahay qodobadaasi arrimaha sida loo midaylahay hanaanka maaliyadda ee dowladda federaalka, inaanan maaliyadda la siyaasadeynin, in laga shaqeeyo xog isdhaafsiga dhanka maaliyadda ah. Waxaa kale laga dooday sidii ay dowladda federaalka iyo dowladaha kale laftirkooda ay isku si u wada raadin lahaayeen uguna shaqeyn lahaayeen shuruudda soo buuxinta caafinta deynta dowladda Soomaaliya oo dhammaan wada saameynaysa. Waxaa kaloo laga dooday qaabka la isku wadaarsan karo, qaabka wada shaqeyneed shaqaalaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima laga soo dooday dhammaan dadku waa ku kala aragti duwanaayeen. Laakiin waxaad moodaa intuu shirka socday in dhammaantood markii ugu dambeysay ay go-aan ku gaareen oo ah in horey loo horumariyo dalka, arrimaha yar ee khilaafaadka iyo kala duwanaanshaha dib loo dhigo, waxyaabaha la isku waafaqsan yahayna la horumariyo. Marka waxaa la filan karaa sidaad la soo sheegtaba in heshiiskaasina maanta la saxiixo, la noqdo heshiis ay gacanta ku duugaan dhammaan wasiirada maamul goboleedyada, wasiiraga dowladda federaalka Dr. Bayle iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Marka waxaad moodaa in ay dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay wada shaqeyn dhow dhanka maaliyadda ay ka jirto, sida isku fahansanaayeen madka aragto la socosi aad aragto, waxaad arkaysaa in horumar iyo higsi fog la higsanayo oo muddo Soomaaliya ay laga gudbay waxyaabihii hore iyo isku dhacyadii, haddana aad moodi hal wado in horey loo qaaday. Aad iyo aad u mahadsan tahay kaas. Waa mahadsan yahay wariyaha Fiido Maxamuud Fiido oo qadka telefoonka igu warramayay kana warbixinaya shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo cafiska deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo wajigiisa 2-aad ka socda magaalada Kampala ee dalka Uganda. Diyaaradii ugu horeysay ee sida gargaar loogu talagalay gurmadka fatahaadaha kana timid ee AU ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Khaalid Muco oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa wax ka weydiinay ahmiyadda deeqdan ay Soomaaliya u leedahay iyo xiriirka qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii. Aad iyo aad anagu ugu faraxsanahay maartay talyaaniga inuu noqdo dowladdii ugu horeysay Yurub maartay kasoo jawaabto maartay baaqi loo jeediyey kasoo jawaabto. Runtii waxa hadda ay keeneen wax weyn ma aha maartay, laakiin xusuus laftirkeeda wax weyn maartay. Waxaan filaynaa kuwa kale inay ku dayan doonaan maartay dowladda talyaaniga iyo saad ogtahay iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad maartay u qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Taas tana muujinayso maartay tan waa midii hore waaye. Waxaa ku xigi doono kaalmooyin kale oo daba socdo maartay iyo daraasado kale waaweyn oo la samayn doono meesha laftirkooda ay dhibaatada ka dhaceen maartay oo talyaaniga sida uu ballan qaaday gacan ka geysan doono. Waxaan rajaynaynaa ballantaas la qaaday inay ka dhabeeyaan maartay oo kuwa kalena ay ku daydaan maartay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda talyaaniga dad waxay ahaayeen xiriir hore leh, laakiin burburkii kadib maaragta dabcan gaab uu galay halkaas. Bal hadda xiriirka hore adoo ka sheekeynayo dabcan taariikh dhowr waaysay sidee soo ahayn iyo hadda xiriirku soo yahay balka sida ogsoon tahay dowladda talyaaniga waxay dowladdii dalkan maartay dalkana gumaysan jirtay. Xiriirka waxaa weeye xiriir dheer oo taariikh ah maartay xadaari ah maartay ayaa ka dhexeeyo
muddu uu soo socday gaab yaraa dhacay intii dagaalka sokeeye maartay uu jiray haddana waxaa socdo in dib loo soo celiyo xiriirkii tanaa tusaale ka ah iyo kuwo kaloo maartay brojetooyin kale oo socsocdo maartay talyaaniga anaga waxaan ka rajaynaynaa xiriirkaas asiga dad badanay wax soo bareen dhismooyin badanay halkay ka sameeyeen wadooyin bay sameeyeen cusbitaalay sameeyeen wax badan bay sameeyeen jaamacaday gacan naga siin jireen waxaan rajaynaynaa inay dib u soo celiyaan maartay wixii hore ay u qaban jireen maartay inay sameeyaan iyadoo la tixgelinayo taariikhdii ka wada dhicisay labada dal soomaaliya iyo talyaaniga maartay wataay dabcan midowga yurub iyo wadamada kale adduunkaba marka gargaar ay soomaaliya siinayaan ama deeq ay siinayaan dabcan waxay soo mari jireen hay-ado kale waxbay u soo marsiin jireen laakiin hadda tan waxaa muuqata in si toosa diyaaraddii uga timid talyaaniga halkan la keenay dowladda soomaaliya in toos lagu wareejinayo ayadoo wax loo marin bal arrintas maxay uga dhigantaa marka maya waxaa weeye dowladda soomaaliya talyaaniga meel looma soo marsiiyo wixii dowladaha ay bixinayaan dabcan nationka s hadda arkaysid waa nala joogaan maaratay ayadaa lasoo maraa maaratay ayadaa qaabilsan gargaarka marka tan waxay ka dhigan tahay maaratay bilow waaye inay maaratay kuu kalena soo socdaan maaratay sida hadda uu sheegaya maaratay o hadda uu nagu wargelinayay waxaa soo socdo kala daba socoto maaratay oo wax lagu qaban doono maaratay maaha keliya in wax laga qaban doono dhibaatada hadda dhacday waxaa laga fakaraa xataa sidii loogu hortogi lahaa dhibaata noocan oo kale inaysan maaratay dhicin maarta mustaqbalka maaratay iyay ka fakarayaan hadda sida noo sheegay safiirka wax fariino aa la wadaagi lahayd ma jirtaa adduunka kale ama bulshada soomaaliyeed da safiirka soo kuu sheegay waay adduunka waa soo gurmanaa laakiin biyo sacbadaadaa loogu dhargaa kuwa annagaa isku halaynayno ciddii kaalma noo keentana maarata waa soomaalida waa aragtay gacanta ay ka geysteen shacbiga soomaaliyeed markii dhibaata ay lasoo gudboonaato ayagaa marka hore iska bilaaba maarata shacbigeenna waa muujiyeen mid ka badanna waa laga sugaa waana diyaar bay u yihiin maarata laakiin waxaa kale imaan doono biyo sacbadaadaa loogu dhargaa taas le waay maarata waa sugeena ciddii gacan ka geysanayso dalkeenna wax siinayso waxaan leenahay maarata soo dhowow annagana waa isku tashanaynaa maarata awoodda xoogga le meesha ku jirto waxaa waaye annaga waxaan isku qabsan doonno soomaalidan waxaan ugu baaqaynaa ayaga inay isku tashtaan biyo sacbadaada loogu dhargaa maarata waxa uu ahaa xildhibaan Khaalid Muuco oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlaya diyaaraddii ugu horreysay ee sida gargaar ee loogu talagalay gurmadka fatahaadaha ee ka timiday au ee soo gaartay magaalada Muqdisho munaasabad loogu duceynaya wakiilka akademiyad goboleedka aga ee koonfur galbeed oo muqdisho lagu qabtay akademiyad goboleedka af soomaaliga aga ayaa magaalada muqdisho ku qabatay munaasabad ku saabsan xus iyo xusuus loo sameynayay wakiilkii akademiyadda aga ee koonfur galbeed professor maxamed cali kaalay oo dhowaan ku geeriyooday magaalada baydhabo gudoomiyaha akademiyad goboleedka afka soomaaliga professor maxamed daahir afraax ayaa sheegay in guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay wakiilkaaga ee koonfur galbeed uu uga tacsiyanayay geeridii ku timid ee marxuumkaasi isagoo dhinaca kale sharaxaya taariikh nololeedkii marxuumka waxaa ka mid ah hadaladiisii faafinta oo iyagana uu ka mid ahaa hormuudkooda dadkii wax soo saarkiisa maskaxeed iyo waxqabadkiisa ay gaari jireen oo ka faa'iidaysan jiray dhammaantood reer bay dhabo iyo reer bay iyo maaratay muxuu ahaa koonfur galbeed iyo soomaalida kalaba iyo ummadda soomaaliyeedba oo ka mid ahaa aqoon-yahankoodii yani muxuu ahaa qiimaha badan ku fadhiyey intayadaas oo dhan waanu isaga tacsiyeynaynaa wuxuu ahaa shaksi qaali ah oo ayaanu wada weynay oo ku weynay geeri xaq ah oo qof kasta sugaysa waxa weeye ilaahay mooyaane cid kale oo maaratay baaqi ahaanaysa oo geeri ka badbaadaysa ma ay jirto marka waxaan leenahay isagana naxariistii janno ilaahay ha ku abaalmariyo wixii uu qabtay iyo wixii uu qaban jiray iyo wixii ummadda ugu fadhiyey innaga oo dhanna samar iyo imaan allah naga siiyo shaki kuma jiro qiimihii uu lahaa waxaan jeclahay intaanan markaa taas hore ugu sii socon inaan era iyadana eray mahad celina aan u mahad celiyo dhammaantiin aan iyin mahad celiyo khiyaarta naga ajiibtay martiqaadkii akademiya ahaan aanu ku martiqaadnay in aanu ay nala xusaan
aqoonyahankaas yani qiimaha lahaa nala xusaan intii aanu ku marti qaadnay ajiibidda aad naga ajiibteen muxuu ahaa ee aada waqtigiina soo hurteen aada baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa qabanqaabiyayaashii kulankeennan naftood horayaasha howlwadeennada akadeemiya goboleedka af soomaaliga waxaanu ku magacownaa goosanka goosan howleedka akademiyada xarunteeda goosan howleed dad yani muxuu ahaa naftood horayaal yani mar walba hawl utafacaydan oo qiimaha qiimeynta ay qiimeynayeen rukunkaas weyn oo muxuu ahaa naga baxay gar awgeed dadaal badan maaratay sameeyey muxuu ahaa hormud u ahaa aan ka xusheeyo professor ama bara sare mustafa cabdullaahi fayruus ay ka mid ahayn cabdillaahi sheekhaalow iyo saynab xaaji axmed iyo axmed iyo dhammaan muxuu ahaa howlwadeennada. Waxaan leeyahay idinkana waa ku mahadsantihiin dadaalkii aad ku dadaasheen kulankan inuu maaratay noo suurtagalo oo aanu isu wada dhimaadno. Kulankan waa ka duwan yahay kulamadii hore oo badnaa oo mar walba ay qaban jirtay akademiyadu ayna nagala soo qaybgeli jireen intaan dhexwadaagtaas aan xusay oo agwaanada kulaha agwaanadu ay ugu horeeyaan oo mar walba na garab taagnaa iyo naadiyada akhriska iyo qoraalku halka nala jooga oo la xusheeyey iyo inta kale oo muxuu ahaa bahda aqoonta iyo afka iyo halabuurka ah iyo qalinka. Kulanadii ay akademiyadu qaban jirtay oo aad nagala soo qaybgeli jirteen waa ka duwan yahay kani badankoodii. Wuxuu ka duwan yahay waxay ahaayeen kulanadaas caad ahaan waxay ahaan jireen kulanno farxadeed oo aanu ku kulanno muxuu ahaa arrimo muxuu ahaa farxgelin leh oo ama munaasabad maaragtay farxadeed oo la xusayo oo sida maalinta caalamiga afka hooye iyo muxuu ahaa barnaamijyo lagu guuleystay oo loo xafladeynayo ama yacni munaasabad aqoon iyo aqoon faafin iyo waxbarasho iyo waxbarid maaratay laisugu imanayo marka munaasabad farxadeed bay ahaayeen. Laakiin tani waxa weeye waa munaasabad murugo weeye, waa munaasabad aanu tacsi u fadhino tacsi muxuu ahaa aanu soo bilownay oo akademi ahaan markii naloo ka naxsaday geerida marxuumka ay akademiyadu bilowday inay maaratay muxuu ahaa howlgallo tacsiyeed maaratay ay gasho ay ka mid ahaayeen qoraallo lagu faafiyey muxuu ahaa warbaahinta noqotan electroniga ama midka kale muxuu ahaa guud ahaan iyo gaar ahaanba akademiyada maaratay warbaahinta ay leedahay oo degelkeeda degelka aaga waxaanu dhihaahno ama websiteka waxa loo yaqaan iyo baraha bulshada facebook ka mid yahay iyo waxyaalahaasoo dhan maaratay lagu qoray aanu ku afrinay iyo dhambaallo maaratay tacsiyadu aanu diray oo rasmi ah iyo tacsiyada soo socotay hadda inaan kulankan weyn maaragtay muxuu ahaa ku heerkiisaasi aan soo gaarsiino marka tacsidaas iyo sagootinta maxo yani dib baynu ma garanaysaa muxuu ahaa taas yani taariikh nololeedkiisa yani muxuu ahaa loo geli doonaa taariikhnololeedkaasoo muujinaya maaragtay ama ka marag furaya ereygiiaan lahaa wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo bulshada gaar ahaanna muxuu ahaa akademiga goboleedka af soomaaliga meel weyn yani iyo kaalin weyn kaga jiray oo ahaa muxuu ahaa wakiilkii ama safiirkii oo kale akademiyada u joogay koonfur galbeed oo intii halkaa uu joogay wax badan ka qabtay
oo waxqabadkii awalba oo maaragtay muxuu ahaa halka ka hayay ka sokow oo ay ka mid ahayd asaasidii iyo hogaamintii jaamacadda koonfur galbeed iyo muxuu ahaa kulano iyo maaragtay muxuu ahaa munaasabado iyo isxilqaan badan oo maaragtay uu samayn jiray ka sokow muddadii uu ahaa wakiilka akademiyada wax badan buu muxuu ahaa magaca akademiyada ku qabtay. waxaad daawanaysaan barnaamijka saakii dunida telefishinka qaranka soomaaliyeed. qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa markana magaalada Jowhar, shacabka magaalada Jowhar ayaa isbeddel horumarineed ka sameeyey heerka waxbarashada, ganacsiga, wax soo saarka beeraha iyo dhanka maanka xilliyada habeenkii. waxaa warbixin inooga soo diray wariyaheenna Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. qoraxdii ayaa soo baxaysa magaalada, dadkana waxa ay u kala hayaan raadinta nolol maalmeedka, waxaana ugu badan kuwa u kala haya beeraha, iyagoona ka faa'iideysanaya raxmadda Alle ee roobka iyo biyaha durduraya wabiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar. beera tacbatada waxa ay ku hanwan yihiin xilligan in dalagii ugu badnaa ay soo saaraan, inkastoo fatahada wabiga Shabeelle ay jirto. haddaba xilligan dalagyada ugu badan ee ku beeran beeraha Jowhar maxay kala yihiin? waa kan Yaquubul Cali oo ah khabiir dhanka beeraha ah kana mid ah beera falatada Jowhar. dadka waxay ku badan yihiin sida wax soo saarka bariiska, galleyda iyo sisinta. haddii aynu kasoo sheekaynay beeraha, markan waa sidee xaaladda waxbarasho ee gobolka Shabeellaha dhexe iyadoona kubac dhanka waxbarashada laga dareemayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle? degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa sanadihii ugu dambeeyey horumar ka sameynaysay waxbarashada, iyadoo ardada subax waliba ay aadaan goobaha waxbarashada qeybahooda kala duwan. halkan waa iskuulka Sheikh Xasan Barsane ee Jowhar, waxa uu ka mid yahay iskuullada soo hanaqaaday burburkii kadib, waxaana booqanay xilli iskuulka ay ka socotay bixinta casharada. isbeddelka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaan ka wareysanay Sheikh Axmed Cabdi Maxamuud oo ah kusimaha gudoomiyaha dalada waxbarashada gobolka Shabeellaha dhexe ahna maamulaha iskuulka Sheikh Xasan Barsane. waxaan weydiinay isbeddelka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha dhexe. in aan mahad ballaaran u celiyo ana ku hadlayo magaca dalada TV-ga qaranka National TV ee wanaagga iyo howlaha uu adeegayo bulshada ee gobolka Shabeellaha dhexe. su-aashaad i weydiisay oo ah waxbarashada gobolkan waqtigii hore iyo waqtigan differensiga ama farqiga u dhexeeya muxuu ahaa? haddii aan wax yar ka dhaho, waxaad la socotaan dalkan xoolaha dowlad markasiya oo dhexe oo madax ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. dowladdaas oo 1991 markay burburtay, waxbarashadii dalka habac weyn ayaa ku dhacay. dalki waxaa ka sameysmay muxuu ahaa dallada ahli ah, dalladaas ayaa ahliga ayaa waxbarashada waday. maanta gobolkeennan Shabeellaha dhexe in ay ka furan tahay iskuullo kor u dhaafaya 146 iskuul, yacni wax kasiiban akhar in ay maanta ay ka furan yihiin oo dadkii waxbarashada ay fahmeen, arrintaas waa guul. isbeddelka horumarineed ee Jowhar ma aha oo keliya waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, sidoo kale waxaa jira koboc dhanka ganacsiga ah. ganacsiga magaalada waa mid sameynaya iminka horumar aad u ballaaran. goobaha ganacsiga ayaa kusoo kordhaya magaalada. waxaan la mid nahay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina oo kale, iyo Jowhar badeecada laga siiyo suuqa weyn ee Madiina ku yaal iyo tan Jowhar waa isku qiimo, waxa ay kala leedihiin ma jiraan, farqiga waa isku mid. wallaahi ganacsada joogta Muqdisho waxay raadiyaan lacag aan caadi ahayn. anakana waxa waaye gobol waaye, dadkii waa dad iska beeraley ah, marka koostiga hoos aan ugu dhignay. marka markii dadka ay baalansi gareen, dad beeca Muqdisho iyo kan Jowhar waa same. socodka dadka xilliyada habeenkii waa mid heerkiisu sareeyo. dadku waxa ay yihiin
kuwa ganacsada xilli kasta, ganacsigoodana ku gaara habeen barkii ama saqda dhexe. Halkan waa foosterka ama salaxa xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Sidaad arkaysaanba waxaa ku ciyaaraya dhalinyarada xaafadda, kuwaasoo xilliyada habeenka kubadda cagta halkan ku dheela. Kuwani waa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxayna xilligan ay u fadhiyaan in ay ku shaahaan kafateriga Horseed kana nastaan howlmaalmeedkoodii ay bulshada ay u hayeen. Waxayna isugu jiraan xildhibaano iyo wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar, oo ay dadkeedu yihiin beero tacbato, xoolo dhaqato iyo weliba ganacsato, ayaa hadda magaalada waxaa ka socda isbeddel horumarineed oo ay dadka deegaanku ay sameynayaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani, warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar waa u mahadsan yahay. Markana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda deegaan. Waxaan arko meel aragtaa anoon cidna eed u geysan dantayda anuu ku eedan anoo allahayga duubta ugbaad iyo rays udgoon anoo ulanaya xayska anoo xiraadeyda ootay ammaan anigoo ku jiftay ku soo toosay udfuyo dharaarba wax baan arkaa dab oogsaday baan arkaa wixii daran baan arkaa anoo walaalihii nabaad amlaydii waranka tiirshay anoon cidna eed u geysan dantayda anoo ku eedan anoo allahayga tuugta ugbaad iyo rays udgoon anoo ulanaya xayska anoo xiraadeyda ootay ammaan anigoo ku jiftay ku soo toosay ulfayo dharaar boox baan arkaa dab oogsaday baan arkaa wixii daran baan arkaa.